بسم الله الرحمن الرحيم وحربنا شركة جرائد هنا مانتا وقحض النوع نشيسكي اي قارين دولود دا فدرالكا هي دولود قبل ديدا كو ادنا ارمها دور شوينك لوكن الاباتن لوكن ايكو الاباتن انكستو هدي انا حزبية سياسية عن كل حين كالنتي عن كمدنين شيسكاس او تلديس كو ادن هدنا تلوينكي عن قبني هراء وسو قدبني قران دانا حزب ودجير قرال كله وداقني مدو لغجو لابو اسبوع كهر ان انتي سي بدناد لتحق ليي وحمو يمكان ايتهاي ان تردنا لتحق ليي ادي ادي مركور اسو دويني انها هشيسكا وحان لان هاي وهشيس بدباديي dibaato Soomaaliya ku soo wajahneed oo ku aadaneed maareynta xilliga kala guurka ah waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedyada oo runtii u dhabar adeegay in heshiiskaas la gaaro kaalimo kala duwan ka qaatay u soo dhabar adeegay u soo sabray ugu dulqaatay deel qaaf kasta oo kaga yimaanayay filla Soomaaliya intaba si ay u xaqiijiyaan guusha ah in xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya oo si nabad ah ku dhaco kaas ay soo food saartay halis dadka Soomaaliyeed ee inta siyaasadda ku howlanba iyo beesha caalamka u muuqatay waxaan dhahaynaa marka madaxdaas waa mahadsan yihiin in ay ka gungaareen guushaas dhammaantood annagoo kala reebina waxa uga mahadcelinaynaa kaalintaas iyada ah waxaa runtii aada xushmad darro ahaa horena u dhacday shirkii dhusamareeb labo markii la soo gabagabeeyey oo ay madaxda dowlad goboleeda ku sharfeen madaxweynaha hadalka ugu dambeeya inuu yeesho ammaan inay u soo jeediyeen wixii uu ku hadlay Soomaalidan hore u dhageysatay haddana isagoo marti loo yahay filla Soomaaliya jooga inuu deelqaafkii aada maqasheen oo dadka Soomaaliyeed idil ay maqleen uu ku hadlay aad iyo aadan uga xunnahay hadalkaasna ma ahayn hadal u qalma cid mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa waxa la badbaadiyay runtii waa masiirka dalkan waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi madaxweynahana wuxuu doonayaa waxay ahayd muddo kordhis maalinta doorasho qof iyo codna ma doonin mana aha in lagu marsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinayo doorasho qof iyo cod ah waa wixii la oran jiray kalimatu xaqin uriida biha albaadil ay ahayd hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baadil loola jeedo ayuu ahaa dadka Soomaaliyeedna way u cadeed inta siyaasadda ku howlan way ogeed maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo cod ka shaqeynin wax allaale wixii ay mudnaad doorasho qof iyo cod in la qabtaana tilaab uusan u qaadin hadday tahay dhinaca sharciga hadday tahay dhinaca siyaasadda hadday tahay dhinaca amniga hadday tahay dhinaca dhaqaalaha dhinac uu tilaab u qaado hadday tahay dhinaca farsamada intaba ayadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod oo inta kalena ay diidaneed oo iska dhigo kaligiis oo garamo weliba madashii hadalkeedii gunaadka la sii ku garamo oo yiraahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah dastuurkan ilaalinayay sharcigan dhowraayay taas dadka Soomaaliyeed u cadahay laakiin kaliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaya islahayn taas unbaa meeshaas ka cadaatay iyo maqaamka uu ku fadhiyay intaba inuusan ixtiraamin mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deeqaaf lahaa deeqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana loo gaarsiiyo inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo baarlamaankana waxaan leenahay waa ognahay inuu muddoxileedkiinii dhammaaday laba bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday inaa idinku eeda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod loo qabto xukuumadda ayaa iska laheyd
dawladda oo madaxweynaha hoggaaminaya ayaa iska lahayd sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyadda fashalkaas aadan qayb ka noqonina una diyaar garowdaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aada ku noqonin heshiiskaas isaga ah yaan ka rajaynaynaa baarlamaankana waxaan rabaa dhowr qodob oo kale aan meeshaan taabto kow waxaan u baahannahay in si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sannadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega madaxda dowladdan ay adeegsato khaasatan taliska nabadsugidda saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabadsugidda madaxweynaha haddii uu tanaasulay waxa uu tanaasulay hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabadsugidda iyo taliska nabadsugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gidi waayeen ka shiri waayeen saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay aan tilmaamaha aan ka sugayna waxaa ka mid a oo tallaabooyinkiis tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabadsugidda dib u habeyn ku sameeyo xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo taas ayaa tilmaam u ah in haddii uu daacad ka yahay waxa uu sheeganayo waxaan kaloo dalbanaynaa in somalilan doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda siyaasiyiin bay leeyihiin dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka khaasatan magaalada muqdisho in meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaan ka soo gelaya somalilan saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyay mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha iska soo jeeda soomaalilana codkooda in la maqlo oo ay caddaystaan annagana wixii garab aan sii karno oo talo ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino ma doonayna in la boobo doorashooyinkooda ama xildhibaanadooda ka soo gelaya meesha in la boobo ma doonayno runtii waxaan kaloo rabnaa in la caddeeyo dowlad goboleedyada labada deegaan ay ka dhacayso doorashada hadda in la caddeeyo si ay dadka ugu diyaar garoobaan waxaan rabnaa dalka in loo jiheeyo doorashada in la yidhaa waxaa la yidhi qorshaha doorashada wuxuu bilaabmayaa Noveembar dad badan baa isku qaldoo u qaatay in waxa Noveembar bilaabanaya ay tahay doorashada laakiin sida cad waxa Noveembar bilaabanaya waa qorshaha doorashada waxaan dalbanaynaa doorashadu inay Diseembar bilowgeeda ka daba dhicin si 27 Diseembar uu ku og yahay mandateka baarlamaanka arrintaas loo gaarsiiyo sidaas daraaddeed madaxweynayaasha dowlad goboleeda waxaan ka codsanaynaa inay caddeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah sidoo kale iyaga dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha magacaabanba waxaan ka codsanaynaa iyagana in ay door u dhexeeyaan dadka musharaxiinta ah madaxweynaha sidaa ogtihiin waa musharax doonaya re-election ama in dib loo doorto dad kaloo musharaxiin oo annaga aan ka mid nahayna way jiraan sidaas daraaddeed inay u dhexeeyaan musharaxiintan ka rabnaa oo ay xildhibaanada lasoo xulayana si xor ah oo xalaal ah ay doorashada ugu baratamaan dadka kale oo u tartamaya xilka sare ee dalkana fursad loo siiyo oo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada madaxda dowlad goboleedyadaba ay u dhexeeyaan tartanka doorashadan rabnaa madaxweynuhuna waa nin u tartamaya xilka mar kale sidaas daraaddeed xaq dheeri ah iyo xuquuq dheeri ah inuu ku yeelanin waa waxa aan ka sugayno runtii ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo madaxda maamul goboleedyada intaba sidaa ogtihiin shacabka soomaaliyeed 2017-kii caadifad ayaa wax lagu doortay doorashadii caadifadana waxaa ka dhashay waxaa aragteen 4 sano oo dalkan taladiisii runtii lagu sigtay in halis uu galo oo dib ugu noqdo waxyaalo uu ka soo kabsaday sannado hore in baabuurka geedi socodka
ama gaari geedi socodka dhismaha dawladda iyo dawladnimada iyo nabadda Soomaaliya si gaabis ah ku soo socday laakiin sanad 4 sano la soo dhaafay waxaa la dareemay gaariga inuu qallimi doono ama qallimi karaba ama uu gudoomi kara ayaa la dareemay halistaasna waxay ku timid in si la kac ah oo caadifad ah loo imaamaday cid aan mas'uuliyadan ka bixi karin sidaas daraadeed marxalada soo socota isteegana wuu sareeyaa wayna badan tahay halista ku gadaaman sidaas daraaddeed waxaan rabnaa hadda ka bacdi dadka la tuunsan yahay inay aragti fadhiisa leeyihiin inay dalkan xeeri karaan mas-uuliyaddiisa inay qaadi karaan xilkiisa in laga fiirsado doorashada soo socda oo taas ay tahay midda wax lagu dooranayo ayaan rajaynaynaa oo mar kale caadifad iyo xamaas iyo waxaas laablakac uusan mar dambe na qaadin halista uu leeyahayna waa loo jeedaa waxaan rabaa gunaanadkii inaan runtii ku bogaadiyo mar kale dowlad goboleedyada guusha ay keeneen waxaan kaloo ka doonaynaa madaxweynaha waxa uu ka tanaasulay waa doorasho extension waaye ma aha ama waa muddo kororsi ma aha doorasho qof iyo coda sidaas daraaddeed tanaasulkiisa usii caddaadana waxa laga rabo inuu fuliyo ayaa laga rabaa waxaan kaloo dalbanaynaa in guddiyada doorashada si dhaqso ah loo soo magacaabo dhinacyada ay qusaysaba sababtoo ah waqti harsan ma jiro lagana talageliyo dadka doorashada ay qusayso oo ku tartamaya kuraasta xildhibaan iyo kuwa madaxed intaba lagana foojignaado runtii dalka insad bursi dambe oo doorasho laga sameeyo oo la isku dayo qofkadba xilka uu hayo inuu ku abuus gareeyo ama ku takrifalo oo awood ugu sheegto dadka tartamaya kuraasta sababtoo ah waxaan soo aragnay sannado badan oo is-xigxiga dad madaxa ama hadday dowlad goboleed tahay ama dowladda federaalkaaba inta kuraas soo boobay soo dhacay wax ay ku heleen aysan jirin marka inay dadka madaxda ka xigaan sharafta iyo karaamada iyo daacadnimada iyo udhaxaynta inay tahay waxa qofka sharafta u yeelaya taas in la ogaado walwalkana laga saaro xildhibaanada oo aanan loo hanjabin lanan handadin loona sheegana in lagu takrifarayo kuraastooda ay ku tartamayaan siday naftooda u helaan kalsooni ay doorashada qayb uga noqdaan. Wa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.